Bismillaahirrahmaaniraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kasta oo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arab CN News. Qodobada wararkayga xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: wargeyska qoro wararka caafimaadka ee magaciisu yahay BMJ Open ayaa daraasad ka sameeyay xaaladda adeegyada caafimaadka ee isbitaalada Soomaaliland, gaar ahaan adeegyada qalliinka ee ay ka heli karaan caruurta. Soomaaliland oo qalinka ku duugay xeerka furista wadada siyaasadda xeer 14 oo dhowaan ay ansixiyeen golaha guurtida Soomaaliland. Xisbiga Wadani oo sheegay in mashiinkii shaybaarka ee isbitaalka Ceelgaabo garowga la geeyay. Iran oo sheegtay inay qabatay howlwadeenno ka tirsan Mossad. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roo la warkeenna kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qalinka ku duugay xeerka furista wadada siyaasadda ee xeer 14 oo dhowaan ay ansixiyeen golaha guurtidu. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la sheegay inuu toddobaadkan saxeexay xeerka oo si dhaqangeliya saxeexa madaxweynaha. Kadib madaxweynuhu wuxuu saxeexay xeerka furista wadada siyaasadda: waxaa inagu waajib ah in aynu urura furanno, sidaana waxaa yidhi xildhibaan Cali Barre oo ka mid ah xildhibaanada xilka bannaynaya ee golaha wakiilada Soomaaliland. Sidoo kale wararka xogaalka waxa ay tibaaxayaan in madaxweynuhu wax ka beddelka xeerka furista wadada saxeexay, islamarkaana maalmaha soo socda lagu soo saari doono faafinta rasmiga ah. Xeerkan madaxweynuhu saxeexay ayaa dhabbaha u xaadaya in la furo wadada siyaasadda Soomaaliland, iyadoo xeerkani dhigayo in 6 bilood ka hor waqtiga uu dhacayo ruqsadda 3 xisbi ee Wadani, Kulmiye iyo Wici, kuwaasoo waqtigoodu dhacayo bisha Diseembar ee 2022, halka xeerkani dhigayo in waqtigaas 6 bilood ka hor oo ah Juun 2022 in la furo, iyadoo loo marayo doorasho toos ah oo wadada lagu soo dooranayo. Wargeyska qoro wararka caafimaadka ee magaciisu yahay BMJ Open ayaa daraasad ka sameeyay xaaladda adeegyada caafimaadka ee isbitaalada Soomaaliland, gaar ahaan adeegyada qalliinka ee ay ka heli karaan caruurta. Culayska caalamiga ah ee dhanka cudurrada caruurta ayaa ah mid si aan dheelitirnayn u saameeyay wadamada dakhligoodu hooseeyo iyo kuwa dakhligoodu dhexdhexaadka yahay. Sidaa daraaddeed, saameyntaas ayaa ka jirta xaaladaha qalliinka iyo daryeelka caruurta Soomaaliland. Daraasaddan oo ujeeddadeedu ahayd in la ogaado tirada caruurta Soomaaliland ku nool ee waqti ku habboon heli kara daryeel caafimaad, gaar ahaan adeegyada qalliinka, ayaa waxaa lagu ogaaday in Soomaaliland aad ugu liidato, waxayna daraasaddu caddaysay in 19% kaliya caruurta Soomaaliland ay heli karaan qalliin caafimaad. BMJ Open waxa uu sheegay inuu xog ku saabsan culaysyada ka jira adeega qalliinka caruurta ka ururiyey caruur ka badan 1,515 isbitaal oo ku baxsan Soomaaliland. Waxaanu ka soo ururinay xogo ku saabsan culayska qalliinka 1,503 caruur ah iyo 15 isbitaal oo ku baxsan Soomaaliland. Waxaanu adeegsanay dhowr hab oo ay ku jiraan falanqaynta agaga adeega qalliinka looga baahan yahay iyo isku dhafka miisaanka dhexdhexaadka ah si loo qiyaaso juqraafi ahaan qaybinta xaaladaha qalliinka caruurta iyo helitaanka daryeelka ee guud ahaanba Soomaaliland, ayuu qoray BMJ oo geeska Afrika uu warkani ka soo xigtay. Waxaanu intaasi raaciyey in daraasaddu soo saartay in ka yar 19% caruurta Soomaaliland ay helaan daryeel caafimaad xilliga ku habboon. Natiijada falanqayntu waxay soo jeedinaysaa in ka yar 19% caruurta ay helaan daryeel caafimaad oo waqtigooda ku habboon guud ahaanba Soomaaliland. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in caqabadaha dhanka adeegyada caafimaadka ee ubadka ay ka mid yihiin inay adag tahay in caruurtu markay daryeel caafimaad u baahan yihiin aan loo heli karin, balse meelaha qaarkood si loo helo isbitaal bixin kara adeeg qalliin, gaadiidka dadweynaha la raaco muddo 12 saacadood ku siman, taasoo ka dhigan inay adag tahay sida loo helo isbitaal bixin kara adeegyada ay ka mid yihiin qalliinada caruurta yaryar. Waxaa jira kala duwanaanshiyo dhanka juqraafiga ah oo ballaaran, kaasi oo ku saabsan baahsanaanta baahiyaha qalliinka caruurta iyo helitaanka daryeelka qalliinka ee gobollada oo dhan, ayuu sheegay wargeyska BMJ. Joornaalkan waxa uu warbixintiisa si gaar ah ugu soo hadal qaaday gobollada Sool iyo Saaxil oo uu xusay inay baahiyahani aad uga jiraan, iyo caruurta ku nool
dhulka baadiyaha ah oo aan intooda badan helin daryeel caafimaad. Hogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka wadani Maxamed Sidiiq Dhame oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in mashiinkii baarista dhiigga ee uu lahaa isbitaalka Ceyrgaabo isla markaana loo iibgeeyay magaalada Garoowe. Hogeyaha ayaa ku andacoodeen mashiinka la xaday isla markaana ay wasaaradda caafimaadku arinayso cidda mashiinka xaday ee uu iibgeeyay magaalada Garoowe caasimadda maamulka Puntland. Atan kun ku dhaw oo ahaa shaybaarka kaliya ee ay leedahay isbitaalka magaalada Ceyrgaabo ee loogu adeego ummada sidaan xog ku helayna waxa loo iibgeeyay Garoowe oo waxa weeyaan dadkii qaatay oo iibgeeyeen waxa ku eedaysan dadba lagu tuhunsan yahay inkastoo oo aan wali si cad wasaaradu u sheegin oo ay qarinayso oo waxa weeyaan aan la sheegi karin waxa aad iyo aad nasiib darro ah oo aan ummadan iyo qarankan midna qabanin in mishiinkii shaybaarka ee ummada ka dhaxeeyay ee cusbitaalku lahaa ee ummada loogu adeegayay inta la xaday lagu tasarrufay waliba la iibgeeyay wasaaraddii caafimaadkuna ay ka indhaqarsanayso oo aanay sheegi karin magaalada Ceyrgaabana ay ka jirto baahi weyn oo loo qabo mishiinka la xaday. Qof kasta oo reer Ceyrgaaba ama degmooyinka kale afarta iyaguna la wadaaga cusbitaalkaas wuxuu maanta ku qasban yahay inuu iska soo baaro haddii uu shaybaar dhiig u baahdo suuqa oo qiimo ahaan qaali ah oo aanay qaadi karin mishiinkii ay lahaayeen ee waxa weeyaan cusbitaalka dowladda yaalayna lagu tasarrufay oo la masuqay oo inta la xaday waliba la iibgeeyay. Guud ahaan xogta aan ku hayno cusbitaalkaasi adeegyadiisii hoos bay u dhaceen, wax shaqo ahoo ummadda loogu qabto badani kama socoto, waana gaabiska cusbitaalada guud ee gobollada ka jira ee ay la wadaagaan waxse iyaga u gaara in uu musuq baahsani ka jiro oo markii markan ka horreysayna oksijiintii loo geeyay laga helay suuqa iyadoo lagu laxaamada iyaga waadhiyo lagu shaqaysanayo. Waa mas-uuliyad darro, waa nidaam xumo, waana niyad jab weeyaan, waxaanay muujinaysaa in aanay meeshan jirin accountability iyo supervision dabagalaya shaqada ummadani halkay u socoto iyo halkay ku socoto iyo halka loogu qabanayo. Wasaaradda waxaan ugu baaqaynaa oo aanu si degdeg ugu sheegaynaa oo aanu leenahay mishiinkaas shaybaarka dhiigga ee cusbitaalka Ceyrgaabo laga xaday ee lagu tasarrufay la iibiyey in meel la saaro, meel lagu cadeeyo, cid kasta oo xiranna cadaaladda la horgeeyo, cid kasta ku cadaataana ay mudato xaq wixii waajibku uu noqdo. Dhinaca kale, Maxamed Sidiiq Dhame ayaa shirgudoonka golaha wakiilada ee dhowaan la doortay iyo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inaanay dhacdadaasi ka hadhin isla markaasna ay soo bandhigaan xogaha ku saabsan mishiinka dhiigga ee la xaday. Waxaanu sheegay in dad gaara lagu naasnuujinayo sidoo hadalka u dhigay. Sidaan xog ku hayno, ujeeddada ugu weynee cusbitaalka Ceyrgaabo loo curyaaminayo dowladdu waa in la horumariyo cusbitaalo gaara oo ku cusub magaalada. Taa laftigeeduna dee waxay muujinaysaa in aan dowladnimadii daryeeli lahayd ummadda, damaanad qaadi lahayd caafimaadkeedu, aanay ka shaqaynaynin noloshii bulshada deegaanka oo weliba deegaankaas aanay miisaaniyadda iyo bajadka qarankani aan wax badan ka gaadhin, oo weliba gobolkaasina uu ka yahay Soomaaliland halbowle. Markaad eegto dhinac walba, hadduu baaxad ahaan aad eegto iyo haddii aad eegto gobol ahaanba, deegaanka ummadda ku nool waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad oo ay ku helaan cashuurtooda oo ay ku helaan muwaadinimadooda. Waxaan u soo jeedinayaa mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada ee gobolka Sanaag laga soo doortay degmada Ceyrgaabo inay kula xisaabtamaan wasaaradda caafimaadka dubudhaca caafimaad ee ka jira ee aan cusbitaalka laga helaynin hal adeeg oo lacag la'aana iyo adeeg tayo leh oo ay ka taaganta meeshaasi dhibaato weyn qayladhaanteediina ay maalmahanba ummadda dhagahooga soo gaadhayso. Gabagabadii waxaan u soo jeedinayaa reer Ceyrgaabo inay difaacdaan xaqooga, xuquuqdooda iyo muwaadinimadooda oo ay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo hadimo ku ah
نظامك إيه وحوي يا رب سمو صعدك شقادة هلك هك ترتاء وسارد عافمات كنا وحنوسو تشيدين إلى إنا ميلكو عطيسو ولي بقى جسمه جو تدوبات كهروح تجي دقمة عرقابو إلا هذنا لقمة هذا الأرنكا من ترتو وحت لابا ولا قاضي وحنوسو تشيدين إلى ونقولها وكل اللي عصبنا وسو تشيدين إلى إن إس الحساب تنكر شو لباتوي كاسون نقول ينو عاسة ومدنا لو دفاع حقوق إيه حقوق ضد المواطن حكومة سومالي لان أيان إلا هادا كهادا المشين كاو حسبيغا ودان الشيغي إن لغا حدا عسبتال كعيري قابو إسلام مركان اللو إبقي مغالا دا قروي دولد إيران أيا سلاسة دا ماان تاعشيك تاين عيدا مديدو عيد عيدا مديد أمني قواي حرين شبكاتو شغينا سي إسرائيل إسلام مركان أي قابطاي كايت هوب أولا دوني يي إن لو أديك سدو حاسلوني درو كدالتاي بيالاان ودل كاسي كاشرتا وحاسدا سوريسي ورباهينتا دولد إيران ورباهينتا دولد إيران أيا انتبادن عدو قيدة دبادة سيدا إسرائيل مرايكن كي سعود عربية كويدة ساي إن قلالاسي كابو ريان دالكا يغو هورينا يا دبادة بحيو يا ربشدو ورركا ماانتاكا صوب بحي دولد أيا يميد يدو أو كدواد لبطل دوباد أي دل كاسي كسعودين دبادة بحيو لوغا عبان يا بي ياري وبادن كيدة كاشرتا كونفر قلبادة إيران كواسو يسكر رغي سياسات كنافا في قيبة كلاه مسؤولين تايا كويدية معارض كهو بيسان إنه هورين أيان إسكو دعية إنتي أي سعودين ديباد بحيادو كوحاهو دودة حقوق دا آدنها أياش شغير عدما دا أمنيهو أي رساسكو فورين ديباد بحياش حروضي نكاترسان مصاد أيا دونية إنه قلب كانوا يستعمالان ديباد بحيادة مغالوين كا إيا الدلال وحاسي داسي يري سركال كاتر سنو سارد دا سردون كواي سوحي كتو ورباهين تا دولة دا إيران ساقو أولاد شيدي هيا دا سردون كا إسرائيل هوب كاللقبتا يا وحا كوشينا باس طولادو بام قعميديو قريو إيا الرصاص سيدا وشيغي سركال كا وان لما قعابين حانو ينتاسي كودري قار كمي دا كوان وحا لوادك سدي إن لغو هريو إسكو داعي إنتي السعودين ديباد بحيضو walise ma jiro wax wara oo kasoo baxay saraakiisha Israa'il daawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitaabinteena wareedintan warkan warkii kulmi doono waxaan kaga tagayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh